Soomaaliland oo shir gudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Muuse Biixi Cabdi waxa warbixin guud oo la xiriiray amniga dalka laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed sidoo kale waxa uu golaha warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha qorsheynta Dr. Axmed Aadan Buuxane maaliyadda Dr. Saad Cali Shire gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed golaha waxa uu dood iyo falaqay ka yeeshay arrimaha ay ka mid yihiin diyaargarowga sanad gurada ah 2003 ee kasoo wareegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May 1999 fulinta qorshaha horumarinta qaranka saddexaad NDP 3 heerka gaadiidka iyo wadamarista iyo qodobo kale oo qaranka muhiim u ah waxaana golaha kasoo baxay qodobo ay ka mid yihiin kow in xuska 18 May sanad gurada 2003 ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland awgeed waxa uu golaha ugu baaqayaa shacabka iyo ciidanka qaabilsan amniga gudaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii caadada iyo dhaqanka u ahayd inay iska kaashadaan ilaalinta nabadgelyada dalka isla markaasina ay ciidanka ay si gaar ah xil isaga saaraan xoojinta amniga iyadoo ciidamada ku hawlan difaaca guud ee qaranku ay ku sugnaan doonaan xarumahoodii laba in aanay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseyniin tirakoobka ay Soomaaliya ku dhawaaqday in ay wado maxaa yeelay Jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal gaar u taagan jiritaankana ka horreeyay Soomaaliya xuduudaheeda afarta jihana ay cad yihiin waana xuduudo caalami ah sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xuduudaheedu waxay u jiraan si sharciya saddex in hay-adaha dowladdu ay fuliyaan qorshaha horumarinta qaranka saddexaad ee NDP 3 ugu dambeyn garyaqaanka guud ee qaranka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa sharaxaad ka bixiyay kaabista iyo wax ka beddelka xeerka gaadiidka iyo wadamarista xeer lambar 6/2023 intaasi kadib golaha waxa uu dood iyo falanqayn dheer ka yeeshay xeerkaasi iyagoo u ballamay in doodu sii socon doonto shirarka dambe ee golaha.